kooxda al-shabaab ayaa shaacisay inay heshiis la gashay beesha reer xaaji saleybaan ee habargidir ee gobollada dhexe kana mid ah beelaha dagaalka culus kula jira muddo sannado ahaa heshiiskan oon aan weli la xaqiijin siyaasiyiinta iyo odayaasha beeshan ee taageersan dowladda federaalka ayaa dhigaya inay beesha dagaalyahanadeeda kala baxdo da ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee dagaalka kula jira kooxaha al-shabaab iyo qodobo kale al-shabaab ayaa sidaa warqadda heshiiska lagu sheegay waxay beesha ku wareejin e, e doontaa maxaabiis gaaraysa lixdan iyo toddoba qof oo ay ka haysato waxayna u fasaxi doontaa ganacsiga iyosocodka gaadiidka iyadoo laga mamnuucay in ay hub ku dhex qaataan deegaanada beesha loo fasaxay heshiiskan ayaa waxa uu ku saxiixan afar iyo toban nabadoon oo ka tirsan beesha saleybaan iyo labada guddoomiye gobol ee al-shabaab oo u qaabilsan gobollada galgudud iyo galmudug wuxuuna soo baxay xilli in muddo ah aan wax dagaal ahay ka dhicin deegaanada ay isku hor fadhiyaan labada dhinac kadib shirar iyo kulamo dhex maray xarakada shabaab iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka beesha reer xaaji saleymaan kulammadaas oo ka dhacay degmada xaraadheere socdayna muddo toban maalmood ahaa laga bilaabo sideed iyo toban jamul awal ilaa sideed iyo labaatan jamul awal waxay labada dhinac ku heshiiyeen qodobada soo socda kow waa in ku dhaqanka shareecada islaamka laga hirgeliyo deegaanada beesha reer xaaji saleybaan fulinta arintaasna ay beeshu kaalinteeda ka qaadato labo waa in beesha reer xaaji saleymaan ay isku fogeysaa baarina ka noqotaa aysan la shaqayn cadowga shareecola direerka ah sida gaalada saalibiinta ah, ah murtadiinta iyo musharikiinta saddex waa in beesha reer xaaji saleymaan ay safka cadowga ka saarato dhammaan dadkeeda gaadiidkeeda iyo hubkeeda nooc walba uu yahay